marka hore aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa hawsha waa meeshii markii aanu nimid xafiiska aan ka bilownay booqashadeennii ama shaqadeennii kooban ka bilownay waxayna ahayd waa magaalo runtii istaraatiiji ah waxyaaba fara badan aan ku dooranay xilligaas isaga ah waa magaalo culummo waa magaalo diineed waa magaalo qiimo badan ku leh gobolkan iyo guud ahaan galmudug iyo soomaaliyaba waxaa farxad noo ah oon maanta ku faraxsannahay mashaariicdii aan maalintaas ka dhagax dhignay si laysu kaashaday iyo si la yeelayba inay hirgashay oo mid ugu muhiimsanayd oo saldhiggii boliiska ah aan galabta ka waxaa jirnay oo furnay sharaf bay noo wada tahay inaga yare dowladda yare huurshaba reer huurshe waxaan ku bogaadinayaa oon kuna dhiirogelinayaa halkaa kasii wada markii dowladduna waxba idinla qabanaysaa idinkuna contributionkiina iyo waxqabsigiina iyo iskutashigiina sii dhaqaajiya dad bulshadu waxna way qabsataa waxna waa lala qabtaa dhammaan runtii badan baan u haynaa bulshada reer huurshe waxaan kaloo ilaahay ku mahadinaynaa meesha maalinta aan nimay arrimihii diwaanshiisiinta oo aan u nimid inay taabagal noqdeen halkaasna ay diwaanshiintaasi ku ansaxday haba yaraatay aanay waxba ka soo noqonay taasna waxaan ku ammaanaynaa dadka qiimaha badan ee reer huurshe iyo deegaanadii kale oo arrintaas ay la dhacaysay ama ay hawshaasi la lahayd laba codsi oo halkaa laga soo jeediyey waxaan rabaa horta taliye bulshada iyo deegaanka uu ka shaqeynayo ay ammaan u hayaan oo ay u dalbayaan in la dalacsiiyo waa taliye fiican marka siduu dowladda ugu fiican yahay bulshada waxaan rajaynayaa dowladduna ugu fiican yahay annagana waa dalacsan haddii la yihahdo reer huurshe baabuurkii aad codsateen oo saldhigga aad u codsateen maadaama adinka iyo dowladdiinoo iskaashanaya had intaan oo saldhigga intaa la eg hawshiisa laga soo baxay oo la qabtay baabuurkiina waan ka qaadnay hawshiisa waana keenayna insha allahu tacala aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan leeyahay halkan sida loo sheegay waxay isku xirtaa magaalooyin badan waxay isku xirtaa meelo aad muhiim u ah marka si gaar ah amnigeeda ha loogu wada shaqeeyo hala la shaqeeyo boliiska iyo hay-adaha amniga insha allah.